waxaanan u ballan qaadi doonaa haddii alla idmo inaanan dayici doonin inta tabartaydu la eg tahay waa iguballan ilaahay inaanan meelcidlaa uga dhaqaaday waa iguballan ilaahay inta aragtidaydu la eg tahay masiirkooda inan ku dagaalamo aad y aadaai ald gobolka hiiraan sidii looga xorayn lahaa kooxaha argagixisada al-shabaab ayaa gaaray degmada maxaas ee gobolka hiiraan haddaba hadallo kulkulul oo halkaasi ka jeediyey si e halka cali jayte ayaan rabaa inaan halka kula wadaaga daawadayaal waxaanka codsanayaa inaad muuqaalkay noo sheer garaysaan sidoo kaletana leygta like adla dhacdaan youtubka aldoorna aada sabskribe tiahdan gambaleelkana furataan mahadsanadin aan ku bilaabe hogaamiya cali jayte cismaan owehliyo wasiirka batroolka dowladda federaalka soomaaliya ayaa gaaray degmada maxaas ee gobolka hiiraan oo la filayo saacadahaa agu soo aadan inuu gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu cali jeete ka hadlay qaabka safarka madaxweynaha ay e kusoo wajahan degmada maxaas iyo hojeedooyinka uu xambaarsan yahay sidoo kaletana cali jayte waxa uu sheegay in si walba oo fikirka siyaasadda loogu kala duwan yahay loo dhan yahay la dagaalanka kooxahani khawaarijta al-shabaab ee dhibaatada badan ku haya shacabka soomaaliyeed cali jayte ayaa sidoo kaleeta ballan iyo wacad ku maray in marnaba dhiiggii oo u quba gobolka hiiraan iyo sidoo kaleta dagaalkii xooganaa uu la gala kooxaha khawaarijta al-shabaab ousan so marnabaa uga samri doonin meel cidlaan a uga tegaynin ballanna u qaaday shacabka reer maxaas inuu garab taagan yahay mar walba calijeyte oo la filayey inuu soo gaaro degmada maxaas ayaa soo dhowayntiisu so, waxa ay ka duwaneed soo dhoweyntii yuusuf axmed hagar dabageed madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle alse ahaatee soo dhoweynta cali jayte ayaa noqotay mid gebi ahaanba ruuxday degmada maxaasi ee gobolka hiiraan shacabkuna ay lahaayeen soo dhowow geesigii halyaayga ahaa ee u soo baxay shacabka reer hiiraan hadalladaasi iyo hadallo kale oo ka duwanba oo maxabayn ah ayay usoo jeedinayeen shacabka iyagoo caleemo qoyan ruuxaya waxayna hadaladooda aad ugu celcelinayeen in ay u hiil qabaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta al-shabaab mar walbana cali jeyte uu u yahay lafdhabar shacabka reer hiiraan cali jeyte oo muddooyinkii dambaba wajahayey dhanka siyaasadda xaalado adag ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay degmada maxaase gobolka hiiraan isagoona halkaasi kula hadli doonaa mmdaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo la filayabaina saacadaha soo wajahan oo gaaro degmada maxaase gobolka hiiraan madaxweyne xasan ayaa safarkiisa ujeedadiisu waxa ay tahay inay halkaasi ku kulmaan hogaamiya cali jayta cusmaan oo laf dhabar u ahla dagaalanka kooxaha khawaarijta al-shabaab iyo sidii uga qeyb qaadan lahaa dagaalka lagu xoreynayo kooxahani khawaarijta ay dhibaatada ku haya geyiga soomaalida al-shabaab ayaa tinii markii cali jayte oo ka sifeeyey qaybo kamid ah gobolka hiiraan iskudayo badanay sameeyeenba waa ay ku fashilmeen hase ahaatee haliyay cali jayte ayaa waxa uu aad ugu celceliyey in mar walbaba siyaasaddu ay meesheeda tahay hase ahaatee la dagaalanka kooxaha khawaarijta ay tahay mid si guud la yskaga kaashan doono sidii do looga sifayn lahaa dalkan iyo ciidda soomaaliyeed ay dhibaatada ku hayaan kooxaha khawaarijta ah waa kan jeyte oo shacabka reemaxaas u ballan qaadaya in marnaba uusan dayici doonin sidoo kaleetana uu difaaci doono geyiga soomaaliyeed gebi ahaanba hadaladiisiina waxaa ka mid ahamaaim aamduilaahi rabcaalamiin allah subxaanau watacala ayaamahad usugnaatay anagawaxaansaaugamagaaabey sida <ion> naloo soo dhoweeyey iyo farxadda iyo raaraynta ka muuqata <más> dadka reer maxaaseed degmada maxaas waa uga mahad celinaynaa mahad celinta haddaan intaa uga gudbo sida horeba loo sheegay halkan waxaa iman doona madaxweynaha soomaaliya isagoo u iman doono dabcaan brobaleemka hadda soomaaliya ka jira ama ha noqdo dabcan midka cadowga ama ha noqdo mid siyaasadeed ama siday doonto ha noqota inuu xallilo oo xal u helo inuuu iman doonona waawa waa filayaa taa haddaan intaa uga gudbo maanta iyo maalin ka horeysa iyo maalin kasta

كأبا دموي هند مويكا كلا قبرك. أمك الله أني سوري. وحان ربا مركا بريبا وحالا يري. قباربا وحيتي وحندوني يا إنا نغضو قبارنا وجونا أكسن مجتمع. وأنا بريجي وحولي بهل الجرين. بريجي وحولي بهل الجرين والسيلة شيقي.

dadka isteytekan ku nool ama labadan gobol ku nool daruufo badanoo ku hareereysani waa jiraan ma dhicin intii aan joogey berigii hore aan gobolkaa hiiraan joogey hal mashruuc oo la taaban karayo saaa loo taaban karayo oo la tuuji karayo

mar haddaan wax loo siman yahay aysan jirin da ma dhici doonto in raalli la wada ahaadaana ma dhici doonto soomaaliya waa cadad laysku daray siyaasadduna waa cadad laysku daray dalka soomaaliyana waa degmooyin iyo gobollo dowladnimada dadka inay ka dhexayso ayaa lagu wada ilaashan karaa waxa qof leeyahay qof ilaali kartaagoma jirto waxa badan ee qaldan ee dalkan ka qaldan ilaahay baa saxi kara laakiin aragti saliimaha lagu saxi karaa aada iyo aadaad umaasantihiin waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka ku nool degmada maxaaseed waxaanan u ballan qaadi doonaa haddii alla idmo inaanan dayici doonin أنت تبرت يدو اللي أكتا ويقبل الإلهي إن أنا الميل الله وقد أقاضي ويقبل الإلهي أنت أركتي يدو اللي أكتا مسير كودين أكود هذا دماثي